waxaan salaamayaa wasaaradda iyo madaxda reer Soomaaliland iyo gudoomiyaha xisbiga UCID Faisal Cali Waraabe. Waxaan iyana bogaadinayaa anagu tiim Maxamed Siyaad Barraan la haysanaa oo xisbigan iyo barakeysana kulmiye gudoomiye ku-xigaha kulmiye Maxamed Kaahin. Waxaan iyana salaamayaa bogaadinayaana waftiga iyaga kan reer Khaatume ee gudoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo inta kale timi meesha waaba ku dhannahay. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan u mahadnaqo dadka reer Hargeysa iyo khaasatan hoteelkan aan degannahay ambassador, sida sharafta leh ee naloogu soo dhaweeyey ee naloogu adeegayo magaalada. Uma aanaba badnayn haddaan u dhaadhacno dadka magaaladu sida ay kalgacatooyo badan ay ka muuqata ay noogu soo dhaweeyeen. Waa ku mahadinaynaa dadka iyagiina waa uga warramaynaa dadku kulley, colaadna waa lagu kala maqnaa. Maantayba kow ii tahay meelaha aad joogtaan baa dib u dhac u yaalla dad reer Khaatume tihiin. Waa meelaha nagu caburiyeen iyagu oo hay-adihii wax dhisi lahaa ee dhulkan dhisay ay ka hor joogsadeen. Ee hadda Afrikiirisiga waxaa ayu aad insult to injury, waa qof aad dhaawacdo nabar ku dhufatay oo weliba cay ugu dartay nimanka nabaday abaarta iyo oodolululka inay haddana nagu aadayaan oo yidhaahaan meelaha aad joogtaan baa dib u dhuc ka yimi. Insha Allah waa ka bogsoon doonaa dadkuna hadday nabad helaan. Magaaladan waxaan dhisay ee Ilaah haddaan ka baqayno waxaan dhisay dadkaa dhistay dowladdu maamulka iyo nabadda iyo xakiim iyo meelo haddii laysqabto lagu waa run iyo ciidan arrinta gacanta ku haya. Laakiin dadka hadday nabad helaan sidii abuurka u shaqaysanaya, wax dhulkooda dhisanaya, caruurtooda wax baranaya, dowladdu waa inay u facilitate garaysaa ama ay u samaysaa oo rule of law kala dambeynaya sharci jiro ama legal framework, xitaa ka dibadda ka yimi ama ka dhulka u dhashay hadduu investment meel gelinayo inay jiraan wax lagu kala baxo oo qofka haddii wixiisa lagu qabsado inayn ku khasbin beeshiisii ama jilibkiisii inuu aado, laakiin sharci lagu kala baxo iyo maxkamad ay jiraan. Midda annaku aanu Khaatume nahay, Soomaaliland iyadaa danteeda u mooday inay Khaatume la hadlaan. Annaku waaba muranma doonto, annaga dastuurka iyagay ku taal, shirarkaanu isugu nimaadnay ku taallaa inaanu wada hadal iyo nabad raadinno. Annaku gudaha iyaga haddaanu Khaatume nahay ku wada noolaano, dariska iyaga kula noolaano, geeska Afrika nabadda laga wada raadiyo. Haddaba tallaabo tallaabo, Rome was not built in one day ama Hargeysa was not built in one day. Markay Hargeysta ahayd ee hore dee laga soo gudub, waa magaaladan caasimadda ah ee laga yaabo 1 million wax ku dhowoo dadihi inayba ku nool yihiin. Haddana mudday qaadatay, hadday ugu yartahay 100 sano iyo saa'id bay qaadatay. Waxaan rabaa inaan u guntadego wax yar ka idhaaho bilow fiican baan maraynaa. Wadahadalladanu mudday soo socdeen, waa run markii hore in laysbarto in laysku dadoobo waqtay qaadatay. Nimankiina hadda iyagoo qof walba wuxuu meesha la yimi ku dhegan yahay, ayaa haddana ay dhex martay wadahadal iyo saaxiibtinimo iyo niyad sami. Waa intaasoo ay ummaddii oo dhan la wada gaarsiiyaa meelay joogtaba. Annaku Khaatume haddaanu nahay, waa run nabadna waa rabnaa. Waddankan Ingiriisku xukumi jiray ee magacii hadda aad idinku la wareegteen ilaa waa la wada lahaaye, haddana waxay noqotay ma dowladda Soomaaliland. War dowladda Soomaaliland kama mid ahayn, haddana siday tahay kama mid noqonayno. Waxaanu sa diyaar u nahay
deegtaa hadaba aynu maanta halka u wada fadhino in laga wada hadlo arrimo siyaasi ah la isku hayaa xal siyaasi ah loo baahan yahay ku dhirasha loo baahan yahay leadership baa loo baahan yahay dadkanu dad la isku talayo la isku qasbaya ma ah qolada way dhaceen soo jireen bayba ahaayeen intan uun hadda aad dowladda noqoteen ay noo dowladeyseen ee ciidamada tan iyo artilleriga iyo beebayaasha uun aada noola soo baxdeen bay xaalku meel fog gaaray awal waa la isdili jiray waana laga heshiin jiray waa la yaqiin waxa la isku dilaya waxa laga heshiinayo intaasoo dhan ka soo gudub arrintan waa arrin culus weeye ummad dhan aayaheedii iyo mustaqbalkeedii iyo taariikhdeediiba waa tahay in laga doodo annaku diyaar baanu u nahay ilaahayna waxaan ka baryaynaa gudigeenba caqli iyo xikmad dii aanu ummaddan ugu horseedi lahayn nabad iyo nabad ku wada noolaasho iyo wax wada yeelasho iyo sinaan iyo cadaalad warannuku cidna marti u noqon mayno cidna magan u noqon mayno ciddii filaysa in hoostana la gelinayahay waanu cid marti u noqono war cidna marti u noqon mayno si cad baynu ama ku heshiinaynaa oo waxaan wada leenahay u wada binaynaynaa u wada dhisaynaa ama si cad baynu ku kala tegaynaa waxayna hadda u eg tahay si cad in lagu heshiin doono insha allah saasaan bilow fiicanna waa maraynaa bisha 10-keeda julayna iyadoo ilaahay roobina siiyey oo dhulku barwaaqan yahay oo xanuunadii ilaahay fanaha inagu soo siiyey aynu ka bogsoonay xooluhu ha yaraadeen laakiin way isku fufi doonaan waxaan rajaynaynaa iyadoo burco ayaan burco boorweyntii hore ahayn laakiin doonniwaal iyo waxaanba ku soo arkay waa dhoweytaan soo maray dhir badan oo meesha lagu beeray dhir badan oo dhulka lagu beeray oo kulley beer miyay ahayd meel ku dhow ilaa burco oo dhir lagu beerayo horumarkuna siyaalo badan buu u yimaadaa ta ugu weyn ee horumarku waa nabad iyo cadaalad iyo wax la wada leeyahay ayaa uun dadku salka ku dhigi karaa taasaanu ku hiranaynaa ilaahayna saan marka hore u sheegay waxaan ka rajaynayaa caqligii iyo xikmaddii ay u baahnayd ilaahay inuu nagu manaysto intan maanta hadda ay waajibkana uu saaran yahay ama wasiire ha noqdeen xildhibaana ha noqdeen madax axsaab ha noqdeen halkan dad badan oo aaggaa ka yimi baa jira oo aan arkayay cuqaal iyo ismo iyo jooga oo reer khaatuma ah waxay u yimaadeen oo aan ogahay inay rabaan inay goobjoog ka ahaadaan maalintan taariikhiga ee halka ka dhacday war hadda 100% uma dhammin war kuwo waxay rabaanba aan la garanayno dhinac walba diidana waa leenahay war kuwo noo haysta intayada halka timi inaanan 10 qof ka badnayna waaba jiraan hadda isagaa keligii meel taagan ka warkaa soo tebinayaa leh 10 qof wax ma gooyaan 10 qof wax ma saxiixi karaan war mas-uuliyad baana saaran war khaatuma maamul weeye ummaddu ay samaysatay war isgarabyaaca laga fiican war reer Soomaalilanna yaynan ka filin inayna cashariyaan oo tafaraaruqa inaga cashariyaan war kama filayno waranba meeshooda haddaan joogo tabta ay yeelayaan unbaan yeeli lahayn taas unbaan yeeli lahayn laakiin innaga qudhadoodi waa oday baa wuxuu ku yidhi 2 wiil oo lagdamaya war ninka tabcee yarkii kala yidhaanba waa maqlayaa roy danteena ku wada jirta Soomaaliland waxaan qabaa annaku waxba ballan qaadi mayno haddaynu heshiino oo wax wada yeelano oo kalsooni bilaabanto oo lays aamino oo wax dhaba laysku aamino war ictiraaf looba yaaca oo loo gurgurtaba waa ka koraynaa wala meesheena laynoogu imanaya meesha lafteeda yaa laynoogu imanaya
bal bahashu awal beel bay ku koobnayday inkastoo ahay la yiraahdo waa loo dhanyahay laakiin bahashu saxaqiye ahayd hadda hadii la isu wada yimaado wixii dhulkan ku wada noolaan jiray oo dhani ay midoobaan warana waxaan qabaa ictiraaf iyo horumar iyo qadarin yeynu ku hiran karnaa waxaan qabaa haba horeysay warrajo Soomaaliyeed oo taag ayan ka bilaabmayn wala xamar iyo meel kale iyo muxuu ah balad weyn iyo gaalkacay kama bilaabanayso bay dhabana warkeeda bay iska daa waxa hadaba danayna badda aynu ku soo dhawaano hashamadeedii isma yeelyeesho waxaynu u baahanay waa inoo muuqdaan war dhalinyarada tan halkan tuban ee markay xitaa wax barteen unemployment opportunities haday jirin ulay ka shaqeeyaan dhaqaale ay helaan ay haas caruur ay guursadaan oo caruur yeeshaan war hadda intaas oo dhan mas'uuliyadda dawladdu way ka saaranta hadda ma aha in ayadu engine noqoto oo dira wax walba aanaa leh laakiin aqligii iyo foreign investment law san noqoto iyo nabad waarta han noqoto iyo legal framework aan sheegay han noqoto midda qof kasta hadda annagayba nagu soo ururtay meelkaas oo lama degaan la yiraahdo oo waaba lagu murmayaa la yiraahdo the investment lagu sameynaya ma jiro hadda tan qudhadeeda ma maqal weli investment ajnabi oo badan oo aan dakada berbera hadda ahayn iyo hawsha halka laga wado hadalka waa ku dheeraaday ramadaan kariin 10kii cashay dambaan joognaa ilaahay waxaan ka baryeynaa inuu laba talaba tii toosan uu inagu gidigeenba uu inagu hawshanna hadda maamulku ma laha war hawshan shacabka leh war haddaanu doono annaku iska murmi karnaa war waqtiguna waa dheeraan karaa war saxaafadda door weyn bay ku leedahay war saxaafadda wixii hore muqtadiyan aad iskaga ahaydeen ee naxnu calaa diina aabaa'ina iyo kaasu waa muqadas iyo kaasu wax weeye ciddii wax ka sheegtaa waa cadow ma aragtay qaran war balbahasha rogo oo waxaad xagga nabadda iyo wanaagga iyo isdhexgalka iyo wax wada yeelashada iyo warbalan barnaamijyo iyo maskax furan ku aada shacabka dalkan joogaana ee Soomaalilandan aad idinku hadda tihiin joogaana waxaan ku kalsoonahay inay yihiin dad shaqaysan kara horumar samayn kara geeska Afrikana ka dhex muuqan kara haddaynan inaku is soo xidhin oo inaku isla tacaalin ana waxaan qabaa generationka hadda yar dhalinyarada jooga ama kuway dhalaan hadii nabad iyo reerku uu dego oo cadaalad iyo sinaan iyo qofka ibna aadanka inuu xuquuq leeyahay qofka ibna aadanka inuu xuquuq leeyahay oo gabdhuhu xuquuq leeyihiin hadii inta lagu hirto war adduunku hadda meelihii hore investmentka la gelin jiray cidina Japan hadda investment badan uma kaxaynayso Americana looma kaxaynay war Afrika ugu badan hadda meesha investmentka adduunku China iyo Europe tartanka ka dhaxeeya wuxuu uga dhaxeeyaa maaha basis inay sameystaan inay investment geliyaan oo dhulkoodii intii la geli lahaa ee faa'iido badan laga heli lahaa waa soo xidhanta waraan ka mid noqono dalka aynu dariska nahay Ethiopia waxa ka socda waa wax qof kasta oo Soomaaliya meel kasta ha joogay uu runtii ay ku ridaysa maaragtay deyn laga in la idinka tagay inaad cidla taaliin waddankaas markii ugu horeysay dhaqaalaha ugu weyn East Africa markan waa Ethiopia Kenya maaha waa Ethiopia sababtay ku gaadhayna waxay tahay nabadda ay heleen madax fiican oo inspired visionary leaders ay yeesheen iyo investment badan oo dibadda uga tahay waxaan u malaynayaa Franco Ethiopian Rail ki yaraaye ka tagi jiray Djibouti ilaa Addis Ababa kun iyo 897 baan u malaynayaa waqtigii Minilik in la dhisay ka hadda Djibouti laga dhisay
kumaba ka Ethiopia waxa loo wada South Sudan Central Africa ila West Africa warina kuna inakuna dakadan berbere iyo hadda development kan iyo halka laga wado inay noqoto ayana meelaha ku koobnaane dhaqaalaha dhan ay taabato growth rate ka iyo horumarka ay ka dhex muuqdaan wuxuuna dad yar oo kooban inay yeelan dadweynuhu inay dhaqaalaha iyo horumarka la gaaray ay wax weyn ku yeeshaan oo ay justice iyo cadaaladu un maaha xagga siyaasadda xagga dhaqaalaha kaba sii dara aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxaan inoo wada rajaynayaana madhan sheekha aba ducayn doonee waxaan anigu intayda yar waayadan roob un baan u ducayn jiray roobkiina ilaahay ama coincidence baan noqdo oo marmarka qaarkood weather man-kan sii fiirin jiray maalmaha ay ugu dhowdahay roob marka waxaan inoo rajaynayaa ilaahay inuu uga rajaynayaa laba talaba tiir roob inuu aqtaayno aynu saarro aad iyo aad baad u mahadsantihiin wabillaahi tawfiiq